haddii loo sameeyo maamulada ay isku aqoonsadaan ama bartilmaameed loo sameeyo sidoo kale caqabad kuma ah reer guuraaga. Shirkan oo ku saabsan wadatashiga arrimaha soo hadameynta ayay mas-uuliyiinta guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaaleynta iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha galmudug waxay ka daahfureen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedkaasi, waxaana ka qayb gelaya xubno ka socda wasaaradaha qaar, ururada bulshada rayidka ah iyo mas-uuliyiinta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug, iyagoo weliba ku biirinaya aragtidooda waxgalka ah ee ku aadan kala xadaynta degmooyinka si xal loogu helo arrimaha xuduudaha dowlad goboleedyada dalka, iyadoo loo mariyo habraacyadii guddigu ay ku kala xadeeyeen maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Haddii la yiraahdo reer Hebel baa xuduudkan leh ama degmo Hebel xuduudkan leh, waxay caqabad ku noqonaysaa reer guuraagii oo awal xuduud lahayn. Hirshabelle wax badan aan wada dhexeeyo, dad walaalaa baa nahay, lama kala foga. Labada maamulo ugu sahlan inay noqon doonaan saan rajaynayo insha Allah. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka galmudug ayaa sheegay inay diyaar u yihiin la shaqeynta guddiga. Kolaytaba dee meesha aan hadda Hirshabelle ee galmudug oonan la qariiradayo maabin loo sameeyo ayaa muhiim ah. Waxaana wadahadalna oo inoo socdaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Hirshabelle, waxaanu rajaynaynaa insha Allah haddii aan la idmo middaan in lagu guuleysto, markaas markii middaan lagu guuleystana in dowladda Puntland iyo dowladda Galmudug iyaguna sidoo kale in maabin loo sameeyo. Xogeyaha guddiga madax bannaan ee xuduudaha Abuukar Sheekh Cabdi ayaa sheegay in muhiimadda socdaalkoodu uu yahay sidii loo bilaabi lahaa wadatashiyo ku aadan kala xadaynta xuduudaha maamul goboleedyada dalka, gaar ahaana maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, si loo sii ambaqaado howlaha guddiga. In aan bilowno suuhadinta Galmudug iyo Hirshabelle u dhexeyso, annagoo raacayno si la mid ah habraacyadii hore aan u dejinay oo khibradda fiican ka dhaxalnay oo shaqadii hore aan qabannay, sidaa darteed waxaan mar dhow aan ku qaban doonaa xamar oo aan casuumaad u fidannay wasaaradda in nagala soo qayb gasho daahfurka hawshaas oo labada maamul madaxdooda ay noogu imaan doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo magaalada Xamar, wasiirkana uu naga aqbalay. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.